بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. halkaad naga daawaneysaan waa channelkan youtube ka inuu ku leenahay national tv. hadii aad hore ino la joogin nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada bartan ku xiran, sidoo kale asxaabtii hore ino la joogtay aan u mahadcelinayay. markana ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. xero xoogan oo ka dhalatay qoraal oo farmaajo ka soo saaray dilka xildhibaan Aamina, iyadoo dilka xildhibaan Aamina lagu eedeenayo filo Soomaaliya. xoga sir iyo warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. xarakada Al-Shabaab oo warka soo saartay qaraxii lagu dilay xildhibaan Aamina, iyana waa daawan doontaane. ra-iisul wasaare Roble oo shaaciyay in xildhibaan Aamina loo dilay kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax dartii. muuqaalo iyo xogo soo shaacbaxaya yaan idinla wadaagaya. iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo amar siiyay hay-adaha amniga kadib dilkii xildhibaan Aamina. qodobada iyo qodobadii ugu soo kordhay intaan ku gudujirno barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo channelka subscribe ino saar muuqaalkana laygare oo share gare si uu gaaro saaxiibo fara badan. intaasina waa codsiya. markana waxaad ku soo dhawaataan kuna soo siqdaan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. aynu ku horeynay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaabi Xuseen ayaa aad u cambaareeyay falkii argagixisada ee xala ka dhacay afaafka hore madaxtooyada magaalada Beledweyne oo ay ku geeriyootay Allah u naxariistee xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul, mas-uuliyiin iyo dad shacab ahaa. madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tilmaamay in cadowga argagixisada ay mar waliba ay qorsheynayaan xasuuqa dadka. wax galka u ah bulshada lagama maarmaanna ay tahay in meel looga soo wada jeesto, waa sida hadalka u dhiga Cali Guudlaabe. madaxweynaha ayaa u tacsiyeeyay ehelada iyo qaraabada dadkii ku nafwaayay. halkaasi waxa uuna Alle ugu baryay in naxariis janno uu ka waraabiyo inta dhaawac ahna. wuxuu Alle u weydiiyey caafimaad degdeg ah. ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa faray hay-adaha amniga in baaris degdeg ah lagu soo dhameeyo falkii halkaasi ka dhacay. dhinac kalena haddii aynu eegnana qoraal tacsi ah oo xafiiska warfaafinta madaxtooyada soo dhigay barta Facebook-ga iyo Twitter-ka ee Filla Soomaaliya oo ku saabsan dilka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa dhaliyay falcelin caro leh oo ka timid shacabka. qoraalka ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee falcelinta ka dhiibtay waxay si isku mid ah ugu muujiyeen naceebka ay u qabaan farmaajo, iyaga oo ku eedeeyay in uu isaga ka dambeeyey dilka marxuumad Aamina. xildhibaan Aamina ayaa doorkeedii koowaad ahaa cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, iyada oo maalmo ka hor la isku dayay in kursiga ay u tartamaysay la boobo, waxayna hormuud u ahayd shakhsiyaadka fara ku tiriska ah ee farmaajeeyay kooxdiisa si aan gambasho lahayn ugu eedeen jirtay in ay ka dambeeyeen dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. dadweynaha Soomaaliyeed ee ka fikrad dhiibtay iyo kuwa ka falceliya qoraalka farmaajo ayaa intaba si isku mid ah komentiyadooda ahaayeen in xildhibaan Aamina uu dilay isla isagana uu ka tacsiyeenayo inkasto oo aanan la caddeyn karin cidda dishay. waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa qaar ka mid ah falcelinta iyo carada ay u qabaan shacabka madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee xafiiska sii joogo. dhinaca kalena haddii ayna eegnana kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xala ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo lagu dilay dad ay ku jirto xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. qaraxa koowaad oo uu geystay qof isku soo xira waxyaabaha qaraxa ayaa ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay, gaar ahaan afaafka hore madaxtooyada Hirshabeelle waxaana ku geeriyooday xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid ah ilaaladeeda. qaraxa labaad ayaa isna ka dhacay banaanka xerada, halkaasi oo lagu beegsaday ciidamo iyo saraakiil, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. kooxda Al-Shabaab ayaa war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxani sida ay faafisay warbaahinta taageerta kooxdani. Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxyadan ay ku dishay 12 qof oo isugu jira siyaasiyiin u sharaxan xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle, asgar iyo shacab kale. kooxda Al-Shabaab ayaa war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxani sida ay faafisay warbaahinta taageerta kooxdani.
على الشباب يا شيغتا إن قرحيدان إي كدي شدور يتوانقف ويسوغو جرا سياسيين وشرحان حلوانو مسؤولين كترسان دولد فدرالكا يوكو هير شبيلي هزقر إيا الشعب كالي شيغشاد على الشباب يا إيمانيسا يدو سياسيين بداني الشعب أي كو إيدينيان فيلا الصوماليا إني كدن بيسي ديلك حلوان آمينة وهيد قبر آد أغو أولوليسا أما أغو أولولينيسي إني عدالد أهشو مرحومات إكران تهليل فارح وهي أدن السجع عن تيدوكو مقانتهي في الصوماليا إيا تدواديدي تكتي ودي أولولو لغو دوني إن حلوان آمينة لوغا سارو ليسكو مشرحين تكرسيقا أي كفر إيسي isla wararka xilibana aminayaan ku gudujurnaaye qaybaha dhexe ee barnaamij wareedkayaga ayaan isla soo gaarnay markan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa shaaca ka qaaday in xilibaan aamina maxamed abdi loo dilay in aanu ku guuleysan cadaaladda loo raadinayay kiiska marxuumad ikraan tahliil faarax ra'iisul wasaaraha roble oo soo saaray war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in sidoo kale dilka xilibaan aamina iyo weerarkii xirada xalane iyo garoonka aadan cabde ay wada xiriireen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer maxamed xuseen roble waxa uu si adag u cambaareynayaa kana xun yahay falkii argagixisada ee maanta ka dhacay muqdisho iyo beledweyne oo ah kuwa looga gol leeyahay in lagu carqaladeynayo doorashooyinka laguna cabsi gelinayo shacabka soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ra'iisul wasaaruhu waxa uu u arkaa in weerarka maanta lagu qaaday aagga xerada afisiyooni ee u dhow garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho iyo qaraxii beledweyne ee caawa lagu dilay allah u naxariistay xildhibaan aamina maxamed cabdi iyo muwaadiniin kale oo soomaaliyeed ay yihiin kuwa isku xiran oo abaabulan marka la eego goobaha la beegsaday shakhsiyaadka la bartilmaamsaday iyo xilliga lagu soo aadiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu tacsiid hiiraaya leh u dirayaa ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday xildhibaan aamina maxamed cabdi oo tusaale u ahayd matalaadda shacabka iyo u doodista cadaaladda iyo xuquuqda muwaadiniinta xildhibaan aamina oo la wada og yahay doorkii cadaalad u raadinta marxuum ikraan tahliil faarax maalmo ka horna la isku dayay in kursigii ay u tartamaysay la boobo waxaa caawa loo dilay si aan cadaaladda ugu guuleysan iyo in la niyad jabiyo cid kasta oo xaqa ku fara adeegta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in falalka fulaynimo ee noocani ah aysan marnaba ka hor joogsan doonin xaqiijinta in ay dalka ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan waxa uu shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa fakajignaan dheeri ah iyo in ay gacan ku sii hayaan hirgelinta doorashada iyo in dalku yeesho hoggaan cusub oo ka samata bixiya xaaladan adag ee amni, siyaasad, dhaqaale iyo bini'aadamnimo. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu shacabka soomaaliyeed u xaqiijinayaa in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in doorashada dalka uu ku soo gabagabowdo sida ugu dhaqsiyaha badan isla markaana lala xisaabtamo oo cadaaladda la horkeeno dembiilayaasha nooc kasta oo ay yihiin goor ay noqotaba waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaa sida ay u garab taagan yihiin cadaaladda iyo dawladnimada Allah u naxariistay waxa magaalada Beledweyne lagu dilay xildhibaan aamina maxamed cabdi oo si weyn ugu doodi jirtay cadaalad u helidda kiiska marxuumad ikraan tahliil faarax qof naftiisa ligaa ayaa la sheegay inuu isku qarxiyay xildhibaan aamina oo isla goobta ku geeriyo waxaana xilligaasi gudaha magaalada laga maqlay saddex qarax oo isxigxigay qaraxa labaad waxaa la xaqiijiyay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa oo lagu dhuftay gaadiid lagu sida dhaawacyada iyo meedadka xildhibaan aamina iyo asgarteeda xildhibaan hore cali cabdi dhuxul oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga hoob 18 iyo ka mid ahaa dadkii wax lagu dilay qaraxii labaad sidoo kale waxaa la xaqiijiyay dhaawaca wasiirkii hore ee waxbarashada soomaaliya cabdiraxmaan daahir cismaan jabeega magaalada ayaa mar qura isbedelay waxaana hawada laga saaray guud ahaan korontadii magaalada khasaaraha qaraxyadani waxaana hagad kale doorashada kursiga hoob 11 oo xerada lamagalaay ka socday xildhibaan aamina oo la dilay ayaa beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo horey ugu fadhiisay waxaana dilkeeda hareeyay shaki badan maadaama ay u deganowday kiiska marxuumad ikraan oo si hagar la'aan ah ay ugu doodi jirtay
gudahaan wanaginta qodobadii aad ka daawanayseen. Janaal kaan YouTube ka inuu kuleenahay haddii aad hore inoo la joogin, nagu soo biir oo janaal ka subscribe inoo saar muuqaalkana laygade oo share gade. Suu gaaro asxaab farabadani. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf iyana waa inoo muhiimi. Balse daawade intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga rabbi idinkii nabadgelyo.